madaxweyne ku xogeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhagax dhigay xarunta gargaarka degdeg ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. dhagax dhiga xaruntani waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiiro ka tirsan maamulkaasi oo uu ugu horeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Maxamed Ibraahim Oogle ayaa sheegay in xarunta ay u qabeen baahi weyn, cisbitaalkana dhaawac ahaan inta gargaarka degdega ah u baahan uu qaabili karay 3 iyo wixii ka badan, balse xarunta ay hadda wax badan qaabili doonto. deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan xaalado degdeg ah, waxaana tiro dhowr jeer ah cisbitaalka uu dalbaday in laga garabsiiyo helista daawo iyo agab kale oo dhaqaatiirtu mar hore ay sheegeen in ay ka maqan yihiin. markii aan indha-indhaynay isbitaalka tiro ka badan 5 jeer loona baahday in dadka tabaalaysan ee dhibaatadu kusoo gaarto, khaasatan dadka dhaawaca ah, waxaa la socota mudana madaxweyne in ciidamadeenna ay galaan dagaallo kaga soo horjeedaan nimankii shabaabka ahaa. waxaa jira shaqaaqooyin, waxaa jiro nimanka shabaabka ah inay noo geystaan dhibaatooyin fara badan. isbitaalka maanta oo aan joogno, inta uu awoodo dhaawaca uu qaadi karo ee saalada fuuli karto kama badna ilaa tiro 3 ilaa 5. sidaas darteed ka wasaarad ahaan waxaan isi saarnay mas-uuliyad aan rabna inaan kaga jawaabno xaaladdaas degdega ah, si dadka ugu yaraan 15 iyo 17 inta u dhaxaysa hal mar adeega caafimaadka ee degdega ah looga jawaabo. ka wasaarad ahaan waxaan garannay inaan meeshaan gadaasheenna aan taagannahay inaan dhisno si mutadawacnimo ah iskaashi aan la samaynay shaqaalaha wasaaradda, bahweynta caafimaadka dhammaanteen, inaan isku tashanno, inaan horay u qaadno annagoonan ku xirnaanin hay'adaha caalamiga ee na sabood garan. Zikriya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.